maanta ayaan hore waxaa idhaha faamiligaaga iyo waxaa dhan usii sheeg waxaa kusoo doonaya. Ani faamiligeyga waa usheegay, hooyo aabahe walaalay dhan waa usheegay. Marka adiga kusugayan gorme ogaane maxaa usheegtay inaad gursanayno? Waraka kula gafta maayo, maxaa ka dhabaysa adi kulkusa? Maxaa soo wada maa imaad nenu sheeg waa usheegay dha xitay kusugayan kaftan ay aheede maxaa adi. Bismillah Ibrahim ma dhalata adigdig maxaa waay Ibrahim Hawa su'aal ma aadan dhihin u sheeg faamiligaaga sadaabe uu ku sugaya nambarkiisa ku siinaya wac da aniga arinta kaftan kaftan ku dhahay kadibna hadda waxa dhaha abaha mar daa u tago waxaan ma hada gora adeer waa dhaysa maxaa kala dhilid ma saa arab lehed da ani maalinta kula kaftan maayo boqsonta ani wax oo serious amiga saahan adiga laakin maxaa baa maana ani waa la hadlay ani abaha dhamaantood u sheeg hadda ay ku sugayaan hadda waxaan dhawilka soo arkribna saani la soo hadlayaan dhahay maxaa ku dhahaa marka adoo waxa ku dhahaysid soo nin naag rabo waxa ku dhahaa maxaa waay wiilani imaanayaan dha aniga rabo soo hadduu ku sugaayaan dhammaantood oo hadda maxaa dhahaa adeer gabadhaadaa rabaa maya adeer adaa ku rabaa dheh soo wayna wacda maxaa yaa horta ku rabaa maadan dhihin hadda maalinta baay macaane anoo kula ka kaftamaay kaftansa kaga dhadhahay ada kaftanka waa ka dhabaysay maxaad waxyaaba lagu kafta mana jira waa guursana oo kale ma lagu kaftamo waa ogtahay maxaa suuqnin laama dhacday ilaan maryan laakiin qofaa keesha markaa aragto oo ku guursanaya ma diida sidee u dabdegaysaa imaada ma ogtahay imaada dhihinyo waa kaa helay wada sheekaysiga ma dhexmarin labada qof hadii sheekaystaan isfahmaan waxaa laakiin anaad sheeka iyo waxna ma dhexmarin maalo isaga kaftamay kaftankii aadna waxaa ka dhigtay dhab markii loo isguursaday kadib waa la isfahmaa laa ma qastaa darti hooyada markasta waxay rabtaa gadaal la iska fahmaa ayaan sheekada hore waxa uma tirayso laazim maxaa in la isguursado kadib la isfahmaa hadda marka diyaar aad tahay soomaadi abaha la hadlaya abeyna markiisa ku siinaa la hadal anaa la hadlaa diyaar waa gabadh nambarka aabaheeda ii soo dirtay ima aabaheed u sheego waayo inaad gabadha ii soo doonaayo halo asalaamu calaykum adeer see tahay adar waa gabadhaada sagal wiilkii kuu sheegaysay oo ay ku dhahaysay wiil baa idii imaanayo oo isoo dooranayo waxa kula hadlaya haa adar seele xafasa lagu yahay alxamdulilah ilaahay mahadsan waa fiicanahay haa adar waa heshiinay aniga ayada mar hore wada hadalnay haddana waxaa diyaar u ahay inaa gabadhaadu guursado oo la isiiyo haa way ii sheegtay inaa maqan tahay oo aadan la joogin marka dhib ma lahan adiga meesha joogta xataa odayaalaa kuusoo dirayaa laakiin waxaa ka muhiimsan marka ugu horeyso inaad faatixada noo martid oo aad ii aqbashid gabadhaada inaad isiiso ilaah ku barakeeyo adar ilaah ku barakeeyo waa ogaa gabadhaada inaad jeceshahay oo waxay ku tiraad aad diideynin marka ani waxaa diyaar u ah inaan guursado awdo noolaano wixii kaleeta hadde iyo wixii loo baahdana waa kuusa socosiinayaa waana soo dirayaa wixii laiga baahan yahay haya adar macan haye insha allah haya adar iska war helana haye wacalaykum salaam waraxmatullah.